halkani waa som tv somali fadlan kanaalka subscribe saar videogana like saar som tv somaliya waa u adeegaha bulshada Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah kid marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee nalagu soo dhaweeyay magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darasnimo, iskaashi, xasilooni iyo is-xushmayn. Maadaama Presidente Uhuru uu yiri, "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor," waa sax. Arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin daris ma dooran kartid. Waa midduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilowgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirka iyaga halka uu hadda joogo si aan u xoojino iyo kordhinta iskaashiga labada shacab si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa annagoo wadajirna dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanayo wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana
كدقاقي الدونا وهجن سنانت مبادئ الديمقراطية وحقوق الأدناها للدجالن كمسقماسقة أرجع حسد تهريب يدمية عالمية هدف كيسكاشيغا الصومالية كينيا أياه حقي جنتا أمنية قرنك إلا بضل إن لا أبو روح حالد ونكسن كو أدن هو مركع سلوني دي ينسي وحكو أول أه لوجا جوابه حق جرني ماذا هنجباده أمنية دمية كجدب حدودية هي عقبها عصب وقدم بنتي وحن هوس كحريقية إن آن كشقيه من المرنت مبادئ وكركو حسن وحن آن سيود الدونا إلى لنتا مدح بناني ده يقارن ماذا يصيده كله وذن ولانشها كل سن سنانتا وذن ماذا قبل كي يقارن ده المركب وحن ربا قرمر يبرواقه يسنان يعدل إن آن كشقيه I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers that they stand up for the prosperity and the security of the region. Waxa jira arimo xasaasi ah oo marka soo labada dal soo noqnoqdo oo ay ugu mid tahay arinta badda ee maxkamadda hadda taalo jawaabteedina aan sugi doono. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno aan horumarkeena ka shaqeyno ganacsigeena aan ka shaqeyno wixii mustaqbalka ahna aan si wada jir ugu xajoono oo aan howlaha mustaqbalka ka qabno.